habeen wanaagsan daawadayaal Ramadaan Kariim ku soo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray qodobada warka wasaaradda arrimaha islaamka ayaa dhaqaajisay qaybinta zakatul maalkii 2023kii arrimaha wararka taariikhda yurubna ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay badda mediterranean-ka qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan imikana ku soo dhawaada warkii oo dhan hay'adda dawladda zakat ee wasaaradda arrimaha islaamka ayaa dhaqaajisay qaybinta xoolaha zakada ee sanadkii 2023kii la soo ururiyay zakatul maalka hay'addu soo ururisay sanadkii 2023kii ayaa dhan 106 milyan oo faranka jabuuti ah waxana loo qaybiyay dadka u xaq leh ee mudan in la siiyo ee ku nool caasimadda in ka badan 102 oo qoys ayaa loo qaybiyay zakada waxaa xusid mudan in hay'adda diwaan zakata ay sidoo kale ay soo martay gobolada dalka gudihiisa oo laga qaybiyay kafaalada agoomaha iyo zakadaba munaasabadda qaybinta lacagaha zakada ayaa waxaa gudoomiyay wasiirka arrimaha islaamka hantida iyo waqfiga mudan muumin xasan barre waxaana u joogay golaha maamul ee hay'adda diwaan zakat oo ka mid yahay sheekh axmed sheekh cali jimcaale waxaa sidoo kale u joogay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda xildhibaano iyo qaar ka mid a ganacsatada iyo maalqabeennada bixiyey zakada waxaa sidoo kale u joogay qaar ka mid a qoysaska loo qaybiyey xoolaha zakada ee hay-adda diwaan zakat ay soo ururisay sanadkii 2023kii hay-adda diwaan zakat ayaa waxaa lagu yaqleelay tala ka timid madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle sanadka markuu ahaa 2004kii diwaan zakat waa hay-adda rasmiga ah ee u xilsaaran ururinta qaybinta iyo maaraynta zakada si waafaqsan sharcadda islaamka iyo xeerarka dalka u yaal hagaasimaha guud ee hay-adda diwaan zakat mudane suleymaan xuseen muuse waxa uu sheegay in zakada loo qaybiyey dadka ay hayntoodu hooseyso ee mudan zakada ee ku nool caasimadda jabuuti iyo belbela sheekh axmed sheekh cali jimcaale oo ka mid a guddiga sare ee hay-adda diwaan zakat islamarkaana ka mid a dadka sida weyn uga qayb qaata bixinta zakada ayaa waxa uu sheegay ahmiyadda tirka zakadu ay ku leedahay diinta islaamka taas oo ka turjumaysa ruuxda buu yidhi isku duubnida iyo cadaaladda bulshada waxaana ay ka qayb qaadanaysaa xasiloonida dhaqaale iyo nabadda gudaha bulshada muslimiinta bixinta zakada waa waajib saxa oo ku cad buu yidhi qur-aanka kariimka iyo sunnada nebigeenna sidaas awgeed qof kasta oo muslim ah oo zakada bixinaya waxa uu mahadnaqayaa oo u hoggaansamayaa amarka alle iyo rasuulkiisa taas oo dawoli doonta waa zakadee baahida dadka saboolka ahi iyo qeybaha kale ee jilicsan ee bulshada sheekh axmed sheekh cali jimcaale waxa uu sheegay waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa inaan ganacsatada iyo maalqabeennada aan ku booriyo in ay bixiyaan zakada si loo siiyo dadka u qalma taasoo yarayn doonta buu yidhi farqiga u dhexeeya dabaqyada bulshada islamarkaana waxa ay caawin doontaa zakadu dadka oo dhan inay helaan fursad loo siman yahay ayuu yidhi sheekh axmed sheekh cali jimcaale waxaynu sidoo kale wareysi la yeelanay agaasimaha guud ee hay-adda diwaan zakat mudane suleymaan xuseen muuse oo u mahad celiyay dhammaan qeybaha kaalmaha mugga weyn ka qaata bixinta zakada waxaana hadalladiisii ka mid ahaa halkan maanta waxaan iskugu imannay inaan ku qaybinno zakadii aan soo ururinay sanadkii hore eena dhaafay rabadaanka hortii aan u qaybinno dadkii uu ilaahay yidhi ha la siiyo ee ahaa dadkii caasimadda iyo belbela iyo halkan maanta iskugu keennay dadkaas oo ilaahay gaadhaya 1200 oo qof wax ku dhow amba qoys kulliitool waqtiga ay ku soo beegantay waa waqtigii bishii ramadaan bilowgeygii waxaan u malaynayaa inay wax badan ay ka tiri doonto ayna wax badan la qaban doonto waxaan halkan uga mahad celinayaa in allaha intii ka soo qayb gashay ee zakadaasi waajibka bixisay walaalahooga wax soo gaadhsiiyey wajasaakum allahu khayran waxaa munaasabadda qaybinta lacagaha zakada khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey wasiirka arrimaha islaamka hantida iyo waqfiga mudane muumin xasan barre waxaana hadalladiisii ka mid ahaa wasiirka arrimaha islaamka iyo hantida waqfiga mudane muumin xasan barre ayaa waxa uu sheegay in qabanqaabada munaasabadan ay tahay mid qayb ka noqonaysa sida dadka loogu dhiirigelin lahaa muhiimadda ay leedahay bixinta lacagaha zakada iyada oo arrinkan uu yahay mid waajib diini ah iyo waana mid ka mid ah tiirarka islaamka
anigoo munaasabadan ka faa'iideysanaya waxaan halkan aan ka xaqiijin in loo baahan yahay in dhammaan la wada fahmo qiimaha ay leedahay zakadu. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha islaamka iyo hantida waqfiga ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaradda uu madaxa ka yahay ay si joogto ah u danaynayso sidii ay kor ugu qaadi lahayd wacyigelinta ku aadan waajibaadka zakada ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in loo hoggaansamo hirgelinta. Hay'addan diwaan al-zakaa ayaa waxay tahay mid ka dhalatay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda, taasoo hay'addani ay tahay mid ku soo kordhay waayo aragtinimo dheer oo muddo ka badan 20 sano ay ka shaqeysaa dhinaca ururinta iyo qaybinta lacagaha zakada. Hay'adda uu hirgeliyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxay mudan tahay taageero iyo mahadnaq si loo gaaro yoolka horumarineed ee ku wajahan taageerida iyo taakulaynta bulshada hayntooda hooseyso. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha islaamka iyo hantida waqfiga waxa uu tilmaamay in bixinta zakadu ay tahay mid qiimo weyn ku leh diintiina. Isla wararka zakada uun, hay'adda diwaan al-zakaat ee wasaaradda arrimaha islaamka ayaa xoolaha zakada iyo lacagaha kafaladda agoonta u qeybisay agoonta gobolka Tajora. Kafaladda agoonta ayaa qeybta 3aad iyo qeybta 4aad ee diwaan al-zakaat ugu talagashay agoonta iyo dadka mudan ee zakada in la siiyo. Howlaha qeybinta waxa uu joogay agaasimaha guud ee hay'adda diwaan al-zakaat Suleymaan Xuseen Muuse iyo prefeega gobolka Tajora mudane Maxamed Xumad Cabaas. In ka badan 102 qoys ayaa ka faa'iideystay xoolaha zakada oo qoyskiiba la guddoonsiiyey 10,000 oo faranka Jabuutiya, halka kafaaladda agoonta ay wadarta guud ka faa'iideystay tahay 38 agoon oo agoon kasta la siiyey 30,000 oo faranka Jabuutiya. Diwaan al-zakaat waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2004, waxaana talada lagu yegleelay lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Hay'adda diwaan al-zakaat waa hay'adda rasmiga ee u xilsaaran ururinta, qaybinta iyo maaraynta zakada si waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerarka la ansixiyey ee dalka u yaal. Culimadooyinka gobolka Tajora ayaa barnaamijkaasi soo dhaweeyey, isla kolkaana dadweynaha ku booriyey in ay bixiyaan zakada. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda diwaan al-zakaat Saleban Xuseen Muuse, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: si aan idin soo gaarsiino nasiibkii ahli Tajora ay ku lahaayeen zakadii aan ururinay sanadkii inaga tegay Rabadaan koortii. Sidoo kale waxaynu soo gaadhsiinay kafaala qaadkii agoomaha kulley. Sidaad la socotaan, ka dhiragsan tihiin inaad wada garanaysaan barnaamijkan isaga ee khayrigaa ee ijtimaacigaa ee dadka loogu tawaabay lagu taageerayo waxaa inoo sameeyey oo aasaasay madaxweyneheena Alxaaj Ismaaciil Cumar Geelle, ilaahay ka abaal mariyo. Sidaa daraaddeed waxaan u mahadcelinaynaa, mahadnaq aan u jeedinaynaa. Sidoo kale waxaan mahadnaq u jeedinaynaa cid Allaah ciddii ka soo shaqeysay ee ugu horreeyay wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta. Sidoo kale waxaan lama ilaawaan oo markaste inaan u mahadcelinaa walaalihiina ilaahay wax siiyey ee xasuustay inay waajibkii ilaahay bixiyaan ay gaadhsiiyaan walaaluhuga kale ee markaasi iyaguna u baahnaa. Sidanoo kale ayaan iyagana u mahadcelinayaa. Waxaan ugu ducaynaynaa bisha Ramadaan ee waqtiga munaasabkan joogno inuu ilaahay ka aqbalo wixii ay la baxeen uuna ka abaalmariyo. Barnaamijka talada dhakhtarka iyo bisha barakeysan ee Ramadaanta waxaan ku soo qaadanaynaa dadka qaba cudurka macaanka iyo sida loogu baahan yahay in ay u maareeyaan caafimaadkooga xilliga soonka. Waa kan Dr. Cabdiraxmaan Muumin Dugsiye oo soo jeedinaya talooyin caafimaad oo muhiim ah. Ramadaanku waxa weeyaan waa bil barakeysan, magaranaysa oo muslimiinta oo dhan waajib ku ah oo arkaano islaamka meel fiican ka taagan. Marka dadka markay 20 jir ay dhaafaan, Ramadaanku waa ku waajib. Laakiin dadu ilaahay ka daayay inay soomaan, sida maad aragtay caruurta ka yar 20 jir, dadka xanuunsanaya oo xanuunku macaanku u dhibaateyn karo soonku, iyo maad aragtay dumarka uurka leh exactaha. Marka la qaato dadka macaanka leh, saddexba u kala baxaan: dad uu in yar dhibaato, yacni halis yar ku jira, dad halis malixaada ku jira, iyo dad halis xoog ku jira. Marka qofku waxaa haboon intuuna soomin inuu doktorkiisa u tago eego oo nidaamkii la eego
ورخصة يا فيع رمضان كو وحص مايا قف كمرك وصومية هاي أنا لوش كيس يسبد البادر تا قف كي معان كلا نسبد الماي مني تاسي وحكينا يا قف كي هبان كي نول أو هردد أيكو يرت هاي أن وقتية وسكود ودوي عمتد العنايا أفطر كي يحوج معان وسكر بدن يرك يسوق قشوة يقف كي حتى كرزه عشاد يا هذا نكون دبحي توصي دريمة صدح ساعة يا ذن قارن بعدنا الله عشرين يا هذا سحور تي صدح فرصة عاية قارن بلا لقاعدنا يا يقف كي يدود يقاعدنا يا سيدي بو قاعدنا دونا مرحبا دباتو ينك قف كوي منا يوحى كم إذا إنه يسقى وصومن أي سكر تي أعد وسرك عدو عم بسكر تي كده ماتو تم قف كي مركو صومي هاي أي سكر تو سرك عدو وحود دريمة كرا حرات فربضن باوي منا كادي فربضن باوي منا جركي بانجيجي ودالي ضعيف ونقاني وويدوبي مركا جيركي سي عاطو إيا كموغنان كرتا مركا قف كاسي وحو فهمين سكورتي سو أي كيسان تاعي قف كي يساقو صامن سكورتي سو يكرد ماتو وحو درامي كرايا قوة دريبا كود عي كرايسا مضحا حنوني كرايا ديديس فربادن باوي من كرايا مالايز بالعلا فرسيسكا يعني وحو دماء أدبو عاطوني قرير بالا دريما ودنها بودا دنوي بود عامبا مركا سكورتي باكرد ماتي ولا بد الشيء ما درت قفكا سكو صامن سوف تصاري كرسا مركا قفكو معان كله سين الدبات هو جوي من وحلو بهاي هاي مركا هو صامي هاي إن أو نفتيسة ولا صعده شيء جو هرسا وعم تدو عنايا إنه سكن دامية أفطر كمركا دخل عنايا أفطر كينو وباقي وخمير وشراب ولبنيات وتمر وخضرات بدن marka dadka taasi waxa uu keentaa inay sokorto ay sara kacdo inta badan dadka noo yimaadana markaan wareysano iska ma dhawri karaan marka afturka ayaa horta ugu daran ba qofka macaan kale inuu xoog sara kiciyo sokortiisa caadi ahaan marka qofka macaan kale cuntada uu cunayo waxa laga dhahaa cuntadaada isku dheeliter dherig badanna ha la iman laakiin wax badan oo mamnuuc ma jiraan isagoo aad isaga dhowray wixii macmacaanka ah markaan dadka sooman macaan kale aan beerbad ha qaataan ama kinna qaataan inta badan markaan u fiirsaday waxaan ku waaniyaa inay dadku sidii sunnaha matalan xabad ilaa saddex xaalad timir ay biyo ku cabaan way masjidka matalan oo kale iska tagaan hadduu qofku u dhow yahay see safrateeda uga baxdo uu ka baxdina zaani iskaga casheeyo yaa haboon waayo afturkii hadduu baagiye cuno uu khamiir badan cuno saliid yaxbi leeyihiin تمرتي حب حب كي وحي مركو سقوه الله بيروح ولا معان ويك عيسى سكرت وقصب قف كي ناس كمان دوري كريم وركان ده طبعا كلها تلني ولا لين الرجبوتي أنا ما دركت هاي سيد صنع بيه إيه تمر القاتن كبعد الناس أنا يسجح الشيء قبل كا أبو خنا وحلا جا قبل غبي تدوات كقرن إيه ماتماتيكا وزارة ده وحبر شذا مناسبة ده حس كا تدوات كقرن إيه ماتماتيكا وحلا وقبتي دوكسية ده وحبر شو قبل كاسي برفيقا قبل كاسي مدن موسى آدن ميجني يقدوميها مع مقابلات كمحمد حمد إسماعيل هي صوكر مريقار كمدة دكسية ذا وحبرشو يلقى من قابية تضوات كقرن ماتماتيكا مع حسابتا مناسبة ذا كلا دوان يحسك تضوات كقرن حسابتا يا وحاقيب كاها ترتن لوقبتي دائرتا كجرتا وحبرشا ذا سلوه بيا أقونتو ذا إيو قراتكوك أقوانا ذا لحديدا لنا حسابتا urur goboleedka igaad ayaa shir aragti wadaag ah oo ku saabsan arrimaha tahriibka ku qabtay gobolka Tijoora. Shirkan oo soo qaban qaabiyay ururka igaad ayaa ujeedadiisu tahay bandhigga iyo fahamka doorka magaalooyinka labaad ee horumarinta iyo bixinta xal waara oo ku wajahan tahriibayaasha iyo dadka la kulma barakaca qasabka. kulan warbixineedka amuurtan ku lug leh waxaa kasoo qayb galay prefega gobolka Tijoora Maxamed Xumad Abbas. munaasabadda ayaa si weyn looga dooday doorka magaalooyinka labaad iyo waxqabadka guud ee loogu talagalay qaxootiga iyo barakacayaasha. muddo saddex maalmood ayuu shirkan ka socon doonaa hoteelka Gaadiil ee
حرونتا قبل كا تجارة وحنا كوكول مياه مسؤولين تا هايداها دولادا ايا مورتان اي خصيصو ايا خبرادا عالميقا سي لوسو قد بيو فهم كا ايا قوان تا برنامج كان لوغو تلقالي دادكا تهريب كا ايو بارك عياش انتبا متكمدا خبرادا او كهالي اكولان كاس ايا هوستا كحرقي اهميه دا بلاران اي برنامج كان اولي يهي هرو مركا ايا ان حلوارا لو هلو دادكا تهريب كا ايو كوا بارك عياش أقاسمها لنا هورو مركا بلشدا يعافماتك ورقوبلاتك إيقات مرو فتحية علوان أيا كهذا الشيء وحنا هذا الذي كمدها موضوع عمانتها أيا وحو يهمد أن كسو قادنا ينو أن بان كهال لينو أريمها اللحليلة أريمها وحقبتك تهريبتا وحلو بهاي يهي إن لقارو قرشين إيو إزدحقل وناكسن كولان كان أيا وحا سو قبن قابي أورك إيقات oo la kaashanaysa hay'ado kala duwan oo ku lug leh amurtan waxa daraasad laga sameeyay in magaalooyinka waaweyn ee ku yaala qaar ka mid ah dalalka ku yaala caalamka oo iyagu gaaray horumar taasi oo ku tusaysa in dadka ku dhaqan magaalooyinkaasi ay sii badanayaan waxa intaadna be sii badanaya dadka tahriibta iyo dadka ka soo barakacaya dalalkooga ururka igaad ayaa waxa ku soo bandhigtay arimaha qaybta ka heshiiskii caalamiga ee qaxootiga kaasoo la bilaabay sanadkii 2019kii shirkii ugu horeeyay ee adduunka ee qaxootiga ee lagu qabtay magaalada Geneve ee dalkaasi Swiss platformigan ayaa waxa uu yahay mid ku saleysan joogteynta iyo dardargelinta iyo sidoo kale abaabulida agabka iyo taageerada qaab dhismeedka waxqabadka caalamiga ee arimaha qaxootiga ururka IGAD ayaa waxa ka go'an inuu sii xoojiyo arrimaha la xiriira taageerada iyo waxqabadka dadka qaxootiga. Waxa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay prefect-ka gobolka Tijoora Maxamed Xumad Abbas waxaan ka qabnaa buuri guud ahaan waan ka warqabnaa buuri xaaladda adag ee muhaajiriinta wajahayaan iyaga oo ku soo xararaya magaalo aan magaaladooda aan ahayn oo ay nolol iyo nabad ka raadsadaan. Ujeeddada barnaamijkan ayaa ah suurtagalnimada sidii xal waara loogu heli lahaa qaxootiga iyo barakacayaasha ka sokow caasimada marka ay ka tagaan ayuu yidhi prefect-ka gobolka Tijoora. Gobolka Dikhilna tartanka Qur'aanka Kariimka ayaa laga qabanqaabiyey gobolkaasi Dikhil. Maamulka gobolka oo kaashanaya culimoodiinka gobolkaas ayaa qabanqaabiyey tartanka Qur'aanka Kariimka oo ay u tartamayaan dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabadda daahfurka tartanka waxaa u joogay prefect-ka gobolkaasi Dikhil mudane Hassan Abdi Roble iyo gudoomiyaha maamul goboleedka mudane Mahad Xuseen Ahmed Drogba waxaa sidoo kale u joogay uqaasha waxgaradka iyo culimoodiinka gobolkaasi Dikhil. Tartanka Qur'aanka Kariimka ee gobolkaas ayaa ah xilligan cadadkiisa saddexaad waxaana dhalinyarada ku tartamaya ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 100 oo ay ku loolamayaan qaybaha 10ka juz 20ka juz ilaa iyo 30ka juz. وينصرك ذلك قالوا للذين كفروا من قال إنما أنا رسول ربك إلهي بان أمهدنا انت الدمديدنا وحان أمهدنا بأن مدحدي قبلك وقلت لي قرانك وقلت من يمانتا وده فري ardada inta leeg oo ku tartamaysa gobolka Dikhil waxa kale oo mahadnaqaynaa macallimiinta iyo mas'uuliyiinta maraakiista ka kala tirsan ardada ay ka kala socoto oo maanta halkan u jooga intii kale ee qabanqaabinaysay gacan xoog la ka qaadatay culimadii wax weeyaan waqtigooda u hurtay ee ardada tartanka maanta ka qaadayso dhammaan waxaan leenahay hambaryo ilaahay abaal hay miga siiyo insha allah taala in aliya intii qabanqaabada iyo wax weeyaan gacan ka geysatayba aad iyo aad baan ni wada salaamaynaa aad iyo aad baan ni ku mahadnaqaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa munaasabadda daahfurka tartankaasi Qur'aanka Kariimka ka hadlay prefect-ka gobolka Dikhil mudane Xasan Cabdi Roble waxna hadaladiisi ka mid ahaa halkan inaan ku xari furno tartankii Qur'aanka
قبل كدخل كل واحد لو ترتمو أم بلا برتو أم بلا قبطة أم بلا حفديو وحا أوفي عن هذا الكإلهي أو قرآنك أو قفك بلي آذنك وقلبي جيسا قلا وانا أكسن ما انتهرت هذا وحا فرديا لليرتا ككومن قابدو يين مبا وعدد كوغلو قياسيو بغل إيه واحكا سرهيا وككال صعودا صدح يطمن مركز أما ميلا عبران خلوه برتو ودخل يقوالا دبا ومجود أي كجرتو كميدا آدي آد وحانوها بليانينا داد كي هورتا كشغي دولكا عبران خلوه حفظا يو حان نغطو مامل حان نغطو معلين يقف كستو غانك جيستيبا ادي اد يان وما نغينا وحانا لناي الى هي مكاسا نيودرو اي حسنات كيسا اي وحان جوغنا يوكالي بشي مركا قران كالسود الجي او شهر رمضان يان جوغنا تانا فضلي كالي يسي لاداي اي مركاسي وحان نيوتر تسينيا deen ku waxa xafidan quraanka iyo laakiin dhalinyartii kale ee magaalada ay asxaabtiinahay ina markaasi aad ayekna ku waanisiin ee imkana waxaan ku dhawaaqayna inuu tartankaasi saada laga bilaabo u furan yahay wararka sportigana waxa kamida ururada sportiga oo kaashanaya xukunta dawladda ee sportiga ama ciyaaraha ayaa dhaqaajiyay ciyaaraha Ramadaanka ama turnuwa Ramadaan. Tartanka Ramadaanka ayaa ah mid sanadlaha oo ku beegan sida magaciisu tilmaamayo bisha barakeysan ee Ramadaan taas oo ay ku kulmaan dhalinyarada xaafadaha kala duwan ee caasimadda Djibouti. Mas'uuliyiinta xukunta dawladda ee sportiga ayaa deeq qalab ah oo dhinaca sportiga ugu deeqay dhalintaasi si loogu guuleysto qabada tartankaasi sportiga ee Ramadaanta qaar kamida oo aynu darankooga wax ka weydiinay ayaa hoosta ka xariiqay sida wasaaradu ay u taageertay in ay qalab muhiim ah ay gudoonsiiso rabi xidaba munako kontre waxa ay arsaa adar raxina oo fed marka halka waxa ka salaamayna dhamaan wasaaradda le premier ministre tout ça le président de la république أبي تدام لما نوكا بحالك المهد وعين لنا إلى سيدا يسيك بدن بيني نصيق عن قبطان داليان تريجوتي وما تارك فرحاد من كوا إنك ستاي ما تا عياريان كوبكي ماشكا الربطان كا إذا ماذا جندر مريقة بريقاتك حنبولي أيا قعانتا كسور ديقاء شرع الدراء qaadkaas ayaa waxa la doonayaa in caasimadda si qarsoodi ah loogu gado xasheeshe ciidamada jandarmeriga ayaa ku guuleystay in ay gacanta ay ku soo dhigaan ciidanka brigaadka Xumbuli ayaa qaadkaas sharci darada gacanta ku soo dhigay isagoo oo dhan 14 jawaan oo jawaankii uu dhayay 580 kun oo faranka Djibouti marka wadarta guud la isku geeyayna waxa ay dhantahay مليون يلاو بقلو كنو فرنكا جيبوتيا عيدا مدى جاندار ماريغو كاشان عيدا كا دوانكا ايا قاد كاسي قبي كوليا دادار كيسين دوس كولي دوس كولي وا امليون ديسا مركز تبا رقا كونتربان قدقنا واسا عاد دوهر كي لبيا طمانكي وحا تاكسي لغو سو قادة وان دوسو بينا مع جانداران كي وحا انكو قبنا بالعوز كما عال تاكسي كل كا وحا لانا دادك كونترباغا مركز تبا انانا وار اسلالية waxaan waa dhaqaalihi waxaan kaloon u mahadnaqayna een director shanaqaalka guuleed axmed yusuf marka kasta oo maaragtay wanaala shaqeeyo gendarmeriga xunbuli iyo kabbalbalaba oo markasta bakalkay wax xilaan banoo yaraan waxaan uga mahadnaqayna si fiican banoo shaqeeyaan ta kale labaad markasta oo amar ku siiyay sakariyo xasan aadan oo kornelka gendarmeriga oo markasta baragayri la shaqeeya kolka waxaan leenahay hadaan lahayn rag maaragtay duwanka gendarmeriga waxa kontrabaaga annaku
وأنا كسور جدنا وأنا قبلنا ما ألكستو جوجنا جمعة ديتها سبت ديتها جندر ماري بيا ربانو نهاي ومارك مسيحنا برمناس ما نهاي وصابنا كنت وحي صوب حودن وحي براك صوب حي صوب حصلا على وصلنا صوق هذا ديا ربانو هنا قبلنا كل كواح لنا دتك كونتر باجا واروح اسكيل عليها دولتنا قرار بك قادم يا جستيس كالهورجين سقي كباور كوضبا قرار بدولتك قادم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وراركا دالكا صوماليانا دالكا صومالي مدحويناها دالكا سيمودانا حسن الشيخ محمود ايا مقدشة كاقيب غالي مناسبة قلين جبين او جامعة دا ومدى صوماليات اح او اح قيبتي اما دفعدي لبيا لباتنات وربحين امور تاسيكو سابسن وحا مقدشة كصودري ليبان نور حسن جمهورية دا فدرالكا صوماليا مدانا حسن الشيخ محمود او كاقيب غالي مناسبة دا قلين جبين تا دفعدي لبيا لباتنات اي جامعة دا ومدى صوماليات ايا كهدلي مدنانتا اي دولد دو سيني سو تايينتا وحبرشادة دالكا اي مهمت دا بحينتا عنشوروه اي وليهين هورمرينتا اذي جيدة بلشادة دولد اي اوودي ويسو واتباتو دولد دينا ما اوودي كرتو هداني دادكا العقتا بحين دولد بير العق لغا تعب مقبتو دادكا صوماليا جيب ويلكا كوبكا شايق عبا اي كمباجاج تراعا ايو اسلانتا محان كرادا يان يدا سوقا انتا قفت ستي ساكي كو قديسو اي ميتكا الدوكان كياركا معذار كياركا هو شنطة كيلو سكورتا قدايو العقت لغا قادي واي هورتا العقت ان اما جامعة دا كل سنين دولدو اما مشاركو بعيني اما اسكريقا فرونتي جرو مدحوين حسن شيخ او دول استاغي دادالك دولدو صوماليادا يوغا شاي ديبو فريدة جامعة دا ومدى صوماليادا او لهرقلي سندكي لباكن افريا طبانكي ايا شيغي ان دولدو اي حوغا ساري سو هورمرينتا يوكرو قادي دا وحبرشاد دالكا ادي اد ايان مانتو غفر حسنان مالينتي جامعة دا ومدى صوماليادا دالكا بربور كو كود عاي جامعة دا ومدى صوماليادا اي بربوريس سدح يو طبان كل يدود مثلا طبان اي لابا كل يدود اي كاكوبني أردد ديغاني سنة أردد هادا لشاق قياس سدح يو طبان كون اي اي احيد ما انت ماشا اسمرك جامعة دا وحي كسو قارتي هير الكردوان واقي اي جامعة ديار او دبلوما لابا سنة او لابا دا سنة كرانة إيطاليا هلو آدا لديه جري يواجي أي جامعة دا ومدى صوماليا نقطي انتبا مدى صدن سنة أي ماشي سكسو قارت ما أنت لبكون يا أفر يا طبن يا لبكون يا أفر يا لباتن طبن سنة أود حيسة طبن سنة صدن سنة جامعة دا عمال لباتن يدور سنة جامعة دا انت يكسو مرتين طبن سنة إني كسو قارتو أرين آدي آد إذي ديلا أوله وفرحات أولوان مدحوينها أي أماني هرمودك يبرياشة جامعة دا ومدى الصماليات وكسو شقية دروفة داك إسلامر كان كامير دليي هيكسي ديبو سنولين تا جامعة دا يبربارين تا جيلكا مستقبالكا وحونا أرضي دا قلن جبسي كولاد دار دارمي إني دحدا وحرتان سيديه أيوغا شقين لهايان هرمركا دالكو دا أقونتو دانا أيوغا أديق لهايان شعبكو دا تاريخ دا يدروفها دالكان سومري بروفسوركا أسيغا يجيركي سيكام وقتا دباتا دا محانكو رادا معلمين بدن أي صومرين أما الله نحرست معلمين بدن وقالي أي نوغا بحين سيدا نوغا كلا أيدو قلن جمين لوفر ليو مركي قف انت صوبحو قرح ماشا نوغا كلا أو مال أو كسر ميوان صومرتي مستقبل كالجنريشن اسكي يعني لو عيار أرديغا آت شهادة سوسي سو جامعة دو كصوبحي آت تري أنا أقول شهادة أو توحي كترجمي سي أنا أقول إسلوين بري كل نقطة جاورني وحمد مصابر والوصول لجوي أرض جامعة كل نقطة دي اللي رأنا أنا يلين وأنا وعنت من إسق يوالد كسبة أرضي إذا ما أنت كقلن تبي سي جامعة ومدة الصوماليات وأهدف عدي لبي لباتنات أكب حذي جامعة ومدة عيا تراهان جاريسا كن شن بقول صدنا إيشان أرضي كواسي او دمايستي كليادها كلا دوان اي هيراركا كواد اي اللواد اي تقصوصك ساري لبان نور لغع التلفشن كه اي راديها قرنكا جبوتي مقدشو اوغو دنباينا اوغو يران كنتون قف او مهاجرين ايا كودن تايا بادا يغو اسي صعدا دالخ اسبان تراد او رو كباد بادا ايا ورباين توشي اغن اوغو يران كنتون قف اي كو جيريو دين بادا ميدي تيران يانكا كدي مركي اي قرقون تاي oo ay gubatay doonidii ay saarnaayeen oo waday in ka badan 75 qof hay'ad samafal ayaa u gurmatay kadib markii muddo 7 ah ay badda ay ku jireen
شان يلا باتن قف أو كلية يا كسو بتبادي وبدون كو وحاي كجرا حالة حلس وعفمات هيدا مهاجرين تا يويا ما يا شكتي تاني بلوج سنة كا لباكوني أفري لباتن كبدا مديتراني إنك يكو جريودين إنك بدن لابقول يسقال يتضباطن قف قذب كايا ودن بيه وركيا بين موتان يا كلن دم بين تكار رئيسه نبتكليه.